نبات قال يا صاحبي يا الكونس يا عالم كي يا صومالي ذا قدو بدا وقوى وين وراك يا قاد كودا وندون تانا وحاكم دا وراك يوجد بيا حالا دا مجالا دا ادلو ادكي يا قايبتي وغو ريسي عيد مدى كوسوغنا دالك اريتريا oo loo diiwaangeliyey inaan lagu laayay dagaal ka dhacay dalka itoobiya oo la keenay maanta magaalada muqdisho iyo amnigooda oo si weyn loo adkeeyey garoonka diyaaradaha wadooyinka galayo guud ahaan deegaanada ku xiran oo si weyn loo adkeeyey haddaba halka la dejiyey ciidamadaasi xogo kala duwan oo laga helay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladooda oon markaasi aan war cusub aynu ka helnay سيدوك اللي داود يالو حاني دين لو داقي دونا غلاف كدح قرحي بارلمان كا صوماليا اي وركي او قدن بي اي تلياشا عيدا مده هيا دها امان كا اولو ييري اي ولي بمها سلا دو قيب كمي دادك لو ييري صوماليا سيوح لو قو ويدي حالات دا امليه دالكا غارة هان حالات دا مغالا دا مغدشو يا الشباب او ما تلو وريغي ديگان نادي او شبه لها دحي يا ولي بدرول كي قدوم مرسل أو حق عصب لجه لي إسلام مركانا الله أجد عدة أفضل ذي سكو بيريس شباب إن داس داود الوحي هاين قد بدي ورك أقوى وينا مركانا واحد كسر دواتان يجي أوفيسنا أين كهرين وح جرانك ديار هذا هذا عدة مجلد مقدس وما أنت كسر دكتي ديار سيدا قبت أقوى ريسي رالي يرد الصوماليات اتو برك مدد الدير وقوم مقنادل كيري تريا. ciidamadan cusub oo tobabar kusoo qaatay xeryaha wadanka eriterea ayaa muddo la sugayay waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan askarta maanta la keenaya waxa ay gaarayaan ilaayi afar boqol oo askari kuwaasoo hordhac u yihiin soo celinta dhammaan dowladda iyo saraakiisha maalmo ka hor ayaa madaxweyneha waxa uu sheegay in bisha december inta aysan dhamaan lasoo bilaabayo islamarkaana la dhamaystiraya ilaayi bisha janawari bisha aan ku jirnay inta aysan dhammaan waa soo bilaabanayaan bisha ku-xigtay inta aysan dhammaanna waa soo dhamaystirmayaan howshaasi meel fiican ayay noo maraysa wax kasta waa noo hagaagaysa ayuu yiri madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale madaxweynaha ayaa markaasi sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin insha allah dib udhac dambe ma jiri doono ayuu yiri مدحوين حسن شيخ محمود يا تاني مركي لدورته وياران لبشر وحه وصفر كت جاي دل كيرتر سو عيدا كاسي ولا مركاسي حاجوده مدحه دل كاسي بل يرادنا تو بركة أقوم بقندل كيرتريا مدوكو دو أفر يا وحاء أد ويرا معلومات كل جهة لكريه دو dhowaana ay shaaciyeen ah midooda musharaxiinta mucaaradka in dhalinyaradaasi lagu daadiyey dagaalo ka dhacay dalka ethoobia gaar ahaan tigree halkaasoo dagaalada ay kaga qayb qaateen balse warkaas ayaa noqday mid markaasi been abuur ah oo laga abuurtay eemarkaasi ciidamadan oo iyagu markaa nabad qaba la keenay magaalada muqdisho

وزير كجاشان دجا حكومة الفدرال كصومالي يا عبد القادر محمد نور أو شيء ترى يكون قبته مجال هذا مقدسه أي شيء جاي نقابته جوه الرئيس إذا ماذا وقصور دم ودن كيرتر يلا كانت الدل كسيه واقع بقتن والجل كدن كأخ وريت الشباب وزير كأي شيء جاي نبدأ حينات جمهورية كصومالي حسن شق <applause> محمود uu dadaal badan ku bixiyey sidii ciidamadaasi dalka dib loogu soo celin lahaa si howlgallada socda uga qayb qaadan lahaayeen isagoona xuse in maalmaha soo socda lasoo dhamaystiri doono ciidamada eritria tobabarka ugu maqan waxa uu intaasi kusii daray wasiirka indha ah imaanshaha ciidamadana ay fursad wanaagsan u tahay howlgallada ka dhanka khawaarita islamarkaanaay sii ballaarinayo jabka gaaray bilihii u dambeeyey إذا ما دان عصوبة وتوبر كسر ودن سودن كريتريا وحجران كديار ده هذا نعدى مجالد مغدشو كسر دوي مسؤولين كتر سندولة ده إذا نيجوها الديار أديار وها أو مركزي جلان واجبات كذا قرن الوصو توبري dhinaca kalana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada muqdisho ayaa isku khilaafay dooda ku aadan amniga gaar ahaan u yeerisa hay-adaha amniga dooda amniga oo maalmo soo taagneed ayaa dhalisay khilaaf horleh oo ka dhashay in loo yara qaar ka mid a hay-adaha amniga si ay u horyimaadaan golaha shacabka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa arrintani ku kala aragtiy duwanaaday taas oo keentay إن أجندها أمن قال الله أبو أما ديب لو عبد الله محمد علي سنبلو شو كم إذا حبناها دودة كاقب قال إيا كولن كاقيا الشيء إن أنا حلقي الله إلا حساب تنبي لها يدها دولة برسل اللي تشوغي حلقي لصحي لها أم اللي توسين لها سيدو كدو دي سيدو كالي حلبان كايا كتلي إن على لسياسة دين أرمها أمن قد سيدو كالانا أن لغفا إذي سن علايس كهدى سارن هو howlaha ammaanka wax la isku tuurtuuri kara ma aha xildhibaanada xasaanadooda waa wax meesha yaala ammaanka sugistiisana waa wax meesha yaalaa xilligi ey-adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaarin xilligii la sixi lahaa ayaa lagu jooga ayuu yihi markaasi xildhibaan cabdilaahi maxamed cali sanbalowshe intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe oo doodani dib ugu celiya guddiga amniga ee baarlamaanka wuxuuna ku amray inay dib ugu noqdaan kadibna ay go-aanka iyo cidda loo yeeraya kusoo celiyaan golaha adinka guddigii ah inaad kala hadashaan waa laga qurxoon yahay marka aniga waxaan qabaa hal mar isku noqda kadibna go-aan soo saara ayuu yidhi guddoomiyuhu maalmihii u dambeeyey xubnaha golaha shacabka ayaa si weyn kulamadooda diiradda ugu saaraya ammaanka kadib markii ay kordheen falalka amni darada ee ka dhacaya dalka soomaaliya gaysa kalena haddii aynu eegno wararka laga helaya gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaano hoostaga iyo weliba degmada runirgood oo ah degmadii ugu dambeysay ay kaga sugnaayeen maleeshiyada al-shabaab gobolkaasi howlgalka lagula wareegay runirgood ayaa waxaa warkacaya korneel sane cabdulo oo ah taliyaha guutada afraad qaybta toddobiy labaatanaad ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed korneel aka oo u waramay warbaahinta ayaa xaqiijiyey inay gudaha u galeen degmadaasi kadib markii ay ka weerareen dhowr jiho وصح إذا ما ذو كُش رارون رجود ودق ما أدو بلارن أو كبح ذق عن تخواريت يو يري تلي سنة عبد الله سيدو كله واحد وتنمام إن دقال علوس وكرد عيال كاسكاس كاس وقصار اللي هو جارسية كوحدة على الشباب إن كسو سنة عدين أنت وجارسية كاسي دقال ورد وأنا اللوج أو ترون هذه مركا إله أيام هذا سيسكلك عن تدق ما ذنا نقص ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramaya inay haatan howlgallo ka wadaan agaarka degmada runigood oo lka tirsan gobolka shabeelaha dhexe si ay uga hortagaan weerara rogaal celis oo uga yimaada dhinaca xoogaga kooxda al-shabaab tallaabadan ay maanta qaadeen ciidamada huwanta ayaa ka dhigaysa in guud ahaan al-shabaab laga xoreeyey degmooyinka gobolka shabeellaha dhexe ee hirshabeelle waxaana arrintan <imitation> ay ka dhigaysaa in ciidamada ay usii gudbaan deegaano ka tirsan gobolka galgaduud oo al-shabaabku ay ku sugan yihiin halkaas oo ciidamada kale ha ku sugan deegaanada gobolka galgaduud ay ka caawinayaan sidii al-shabaab loogu saari lahaa deegaanadaasi guud ahaan daawadeel warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intoa